بسم الله مجعي جوا محمد إسماعيل وحنكون مجع ديره هيشينة وحنكمل ده هي ده كأرمها بوشدة ونق نقاقة هي وجدي جنا عصتها ده لبضة سال سعوتين بلوين كان دم بيه وحاسوك هردي لانت دم باريستا إيو وزارة كلو قابل سن عانها أي سوق وحي وير كويهين عانا بورها ودن وحي شيئين إن لو سو ديري عانا بورها إني مجالة ده كسفيان دكامة ده عن لغو إيبين ولو annaga hadaan u nahay dadka ganacsatada iyo siyaasiyinta iyo masuuliyiinta aanan wili maqal warbixin dawladda si toos ugu soo baxdo mamnuucaysa caanaha iyo sababtay u mamnuucaysa waxa hadii la mamnuucay waa inay sabab jirtaa waa in shuruucda loo soo maraa marka waxaan aragnay laamaha amniga siiba dambi baarista waxyaalaha qaabka ay u wada ololahaas caana booraha ay ku aruurinayso in sharciiga baal marsan yahay taas ka dib markii aan ganacsatada dhiraana ganacsiga xira halana iska dhiciyo iska dhicinta ma ahan in dagaal iyo dhagaxtuur la sameeyo waxay noo furan wadooyin badan waxaan leenahay xildhibaan nama talo inuu baarlamaanka geeyo oo cabashadeena uu geeyo annagana aan maxkamad tagno si aan u joojino ololahaas ama operationkaas ay wado laanta dambi baarista iyo xulafada la socod tan xigto ilaa hadda ma aanan arag waddankan gudihiisa qolo la yiri caana booro intay isticmaaleen ayay la xanuunsadeen oo istaal la geeyay ama u dhintay وزارة عافمات كأوامير إيسو سارتو يعانا هسكو السيد داد وحكو نقضينا ولي ماهين ميل دولة دي إيس أمامير سو سارتو يعانا هسكو ممنوعين سنة مارك انتان كأهين مدحوينها أو يري عانا ها كنتربان كأه كنتربان وابيحي شرع الدرة ودنك كسو قلا لكن عانا ها عن إيبينو أما داد كان رجان عسد تدي إن إيبيان وعانا ودادة ساحدة أصوى مري لعن شوري جان عسد اللفتو دانا بحيها استان شرعية دي إيكو جان عسن لهايين أي وزارة ها قابل سن أي سيين taas marka lagu kaliftay inaan cabasho gudbino banaanbax sameyno si operation ka sameeyo ololahaas ay wadaan oo sharci darrada ah aan ugu hortagno ilaa hadda jawaab toos ah welin lama siin laakiin waxa rajaynaynaa isbuucaan soo socda inaan jawaab toos ka helno dawladda sababta caanaha u mamnuucaysa booraha ayna u diidantahay caanaha intooda badan Soomaali ma keento waxa keena shirkado waaweyn oo wadankan ka diiwaan gashan caanahan waxay ka yimaadaan adduunka oo dhan yurub ay ka yimaadaan afrikadan ay ka yimaadaan oo geeska afrika waxa kale ay ka yimaadaan carabaha iyo asia marka caano la soo tijaabiyay oo la soo baaro caafimaadkooda badqabkooda okay ah dawladdana markii la keenayay ay laanta qaabilsan fayadhoorka ay ansixisay markii ilaa hadda anaga hadaan nahay mas'uuliyiinahay iyo ganacsatadaba waxaan si toos ah u fahmi la'nahay sababta madaxweynaha iyo qolada loo xilsaaray inay caanahaas soo qabtaan ay ku saleynayaan sababta caanahaas u qaadayaan waxay ku saleynayaan ilaa hadda ma hayn marka taas ka keentay dukaamada in la xiro banaanbaxaan ku muujino dhibaatada jirto waana wax dastuurka iyo sharciga waddankan uu noo ogol yahay cabasho inaan ku muujin karno inaan dukaamada xirno inaan banaanbax badooyinka marno oo cabashadeena si loo dhageysto internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah